ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa galinkii dambe ee maanta si toos ah ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan oo muddo fog ay maamulayeen dagaalamayaasha Shabaab ayaa galinkii dambe ee maanta waxa suura gashay inay si toos ah ula wareegaan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee horkacayaan xildhibaanada iyo saraakiisha beesha muddulood ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Cadale iyo degmada Raagaceelle ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada la wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii ugu dambeeyay isku uruursanayay deegaanka kaabiga ku haya degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeyn galinkii dambe ee maanta suura gashay ciidamadu inay si toos ah u galaan. Inkastoo hawada laga saaray isgaarsiintii deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana wararkii ugu dambeeyay ee la helayo waxa ay sheegayaan in halkaasii howlgallo ay ka wadaan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee galinkii dambe ee maanta sida tooska ah ula wareegay deegaankaas. Saraakiisha ayaa u sheegay dadka deegaanka inay isdejiyaan, isla markaana aysan jirin wax dhibaato ah oo deegaankan ka dhici doona. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay hore u sii socon doonaan tan iyo inta ay gacanta ku dhigayaan deegaanada kale ee Shabaab ay ka maamulaan qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, degmada Cadale, Shabeellaha Dhexe. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina gelay MBinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.